munaasabada lagu dah qaaday barashada maadada wadaniyadda oo lagu soo kordhiyay aqoonta ay jaamacaduhu bixiyaan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayay soo agaasintay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka waxana lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxana ka soo qayb galay madaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubno kamid ah golaha wasiirada madaxda jaamacadaha dalka siyaasiyiin aqoonyahan iyo daneeyayaasha horumarka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse Dr. Xuseen Cabdullaahi Bulxan Professor Saleeban Axmed Guuleed Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo Professor Maxamuud Xuseen Faarax oo ku hadlay magaca jaamacadaha Soomaaliland ayaa sharaxay muhiimadda uu buuggan barashada wadaniyadda u leeyahay horumarka qaranka iyo ka shacabiga Soomaaliland buugani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka waa mid la doonayo inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda dowladnimada kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo isla xisaabtanka daah-furnaanta xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaaga buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inay fahmno dowladnimadu waxay tahay dadnimadu waxay tahay wadaninimadu waxay tahay wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin wixii la gaari karaa waxaynu yar walabaanahay horta dibutadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyaddii oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno dagaaladan inagu soo noqno odiyana aynu basically intellectualski ka qayb galaan kala dambeyni jirto governan iskeeni inaanu noqonin gabadhnis suldaan xukun ee dowladdii la doortay xukun waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda hun hadmaliyeena dowladda hadda joogtay muuse hogaaminaya dowladdii haddaad eegtay markaad wasaaradaha marto koofiyadii way ku yaraadeen gabadhnaniskii baa imika hadda socda waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariinta wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ayga gaadhsiiyaan fariinteedu waxa weeyaan yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira in iyagana loo qoondeeyo waqti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay oo maanta aan aad ugu mahadcelinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gartay in dastuurkii wasaarad loo magacaabo waa taariikhda markii ugu horreysay taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo dastuurkii dhaqaalihii publigii iyo privatekii kuga dastuurka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabisan wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska axmed maxamed diiriyo toorno ayaa si qoto dheer iskaga doomaray ahmiyadda ay leedahay in bulshada la baro wadaniyadda iyo ku dhaqankeeda maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkan madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Soomaaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Soomaaliland anagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan dhammaan arrimaha bulshada dhammaan ciidamada qaranka iyagana waxaan u samaynay santar aanu ku barayno dastuurka shuruucda iyo wadaniyadda wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ee guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay tallaabadan iminka waxay inoo sahlaysaa in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda muwaadinnimada muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaaday laakiin nin walooba caruurta gurigaaga amaad aabaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta waxaad maqashiisaa inuu wadda kuna fiican yahay isda qof fiican yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay wasaaradda xiriirka golayaasha
iyo arrimaha dastuurka ee ku dadaashay in shacabka Soomaaliland loo koriyo wadaniyadooda iyo daljacaylkooda. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha hawsha weyn ee qabatay iyo aqoonyahankii ku biiriyey iyo aqoonyahanka maanta kasoo daba arrintan kasoo qayb galay wasaaradaha iyo jaamacadaha lagu wareejinayana fari maayo waxaa qabta. Laakiin waxaan ku codsanaynaa inay aad noogu dadaalaan inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hadu galaan in la dhacsiiyo waar waxaan ku soconay iyo waxaan doonaa waa kala jaaday anu waxaan barano inaanay ka gaarin odayaal gaaray waqti badan joogay. Laakiin maanta intan waati dumasa nala hejiya odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hadeen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan inay fahamsiiyaan dayartana arrintan la isla fahmo. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay qaabka asxaabta siyaasadda ay ugu milantay qabyaaladdu iyo saameynta khatarta badan ee ay ku leedahay horusocodka qaranka. Tii siyaasadda xisbiyadu socon waayo, xisbiyadu ka baqabeeyo, waayo intii waa qabiilka dowliga, lagaaba dhegaysan maayo dadka sharciga raacaya. Xisbigu dad buu baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa ilaalada tashiic, waa lagu yimanayaa. Waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xadal oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa muto haddaa diido codkii baa kaa tagaya yo qofna mar hore waxaasoona yaa dabar socda booyarkii brofesorkii dhakhtarkii kii aad tuhiso dhanba wada hableena wadaa mushaaradaya ima diidi kartid. هذا هو الاسم هو قبيلة دالي قبيلة بحر مسيا لما تجيركي ويلي يا قبر وحصون كل احتلاس وصايا تقع ترى اسم وحوارك إلى السياسة السحطة أفر تجير بكو قاريا نحن بكو قاريا يتنوى قيلت هذي كان دعنا علم يسي سلمير بقاري ماي مركي بقاري تبقاري ماي إن بضل لقى شيكي لقى شيكي لكن تنبى لقى قالوا أي واحد نرى نبطي إنا نكون نقولنا لها دوتك أمبر وحن دوني يا وحن نقول بيها